filinkeena ayaa wuxuu caawa ku saabsanaan doonaa qiso jacayl ah oo aad u xanuun badan taasoo dhex martay laba arday balse laakiin jacaylkaas ayaa reebay raadad aad u daran iyo taariikh mudan xisid iyo sidoo kaleeto in lagu waana qaato balse inteenaan laakiin filinkeena guda gelin waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe noo saartaan si aad noo dhiirigelisaan saaxiibayaal muuqaalka aad doonaysaan igu sheega commentska si aan idin soo khulaaseeyo Dini Podcast hoyga dramada caalamka hana ka ilowin subscribe-ka aan idin wadaagno warbixinooyin cajiib ah aad iyo aad ayaad u mahadsan filinkeena ayaa soo jeeda wuxuu ka bilaabanaa wiilkan lagu magacaabo Song Yan wiilkan Song Yan la dhaw waa kabtanka shirkadda Debdemiska ama tiimkan Debdemiska ayuu u sareeyaa gabartan u jeedin waxa lagu magacaabo Sijun gabartan lagu magacaabo Sijun iskuulka ay dhigato ay ka soo bedelanaysaa ayadoo aad u da'yar waxayna soo galaysaa iskuulka oo dhigto Song Yan oo asna markaas ah wiil aad u da'yar balse waxa dhici doona saad u jeedin labadooda aad dhax maro jacayl aad u dar inay ku heshiiyaan jacayl markaan labadooda waxoogaa yar way kala xanaaqayaan oo way kala tagayaan balse laakiin Sijun ayaa waxay dhahaysaa markan waa inaan isguursanaa oo guur ayay ku heshiinayaan laakiin Sijun markan way soo baxaysaa oo hooyadeed ayay u tagaysaa oo gaari la soo raacaysaa hooyadeed ayaa waxay u sheegaysaa inayna wiilkan marnaba isku qalamin oo inay isguursan karin maadaama gabartan lagu magacaabo Sijun ay ka soo jeeda cid hantiyaal oo aad u hanti badan markaasaa u jeedin 10 sano ka bacdi isbitaal ayuu soo booqanaa ninka lagu magacaabay Song Yang isbitaalka markuu yimaado Song Yang wuxuu arkaa gabartii oo dhakhtarada maadaama ay 10 sano ka hor kala tageen ayna isku diido hooyadood sababta isugu diidana ay ahayd gabarta hooyadeed oo sheegtay inuu wiilkan Song Yang lina uu marnaba u qalmin maadaama gabarta Sijun ay ka soo jeeda cid hanti leh oo aad u lacag badan balse laakiin ninkii aad u jeedin oo Debdemiska ah oo mar kale gaarigiis ka wata ayay wadadu istaagsan Sijun waxayna leedahay waan ku jecelahay qaladkana aniga ma gelin ee hooyada ayaa gashay ee hayga tagin balse laakiin dag uma dhigayo oo afka ayuu xiranayaa gaarigiis ayuu suunka sii xiranayaa oo uuna dhaqaaqa sida u jeedin gacanta ayuu haatinaysaa weyn hor istaagaysa waxay leedahay ma dhaqaaqi kartid ay istaag balse laakiin waxaas dhan ma fiirnay oo uu ka taga oo iska baxa markaan fariin qoraal ay u diraysaa waxay leedahay muddo 10 sano ka bacdi waan is helay ee ii soo laabo waan ku jeclahay qaladkan waxaa gashay hooyaday adigana maanta waa shaqaystaa anigana waan shaqaystaa hantida hooyaday maanta kuma soo wali mar kale dib ayaa dhacayo meel ayuu dab ka kacaa oo problem ayaa dhacayo wuxuu isku dayaa maxaa la wiilka lagu magacaabo Song Yan inuu soo aado meesha uu dhibku ka dhacay ayada laftirkeeda waxay isku dayaysaa in ay meesha soo aado oo dadka dabkii waxaan soo gaarinay caawisa maadaama ay dhakhtar tahay Song Yan as laftirkiisu uu yahay nin Debdemis labadooda meesha ay soo aado Sijisa u jeedin ayadoo qalabkii Debdemis wixii xiran ama qalabkii waxa aan dhahay loogu talagalay caafimaadka iyo wax ayadoo xir ayay meesha soo aadaysaa ninka la dhahay Song Yan asagana meesha ay meesha isku arkayaan nin ayaa uga shakilaysa inuu asaga ma garanayso way daba soconaysaa ayada meesha waxay u maatay in tadxaabas laakiin wax dheeri ayaa haya jacayl ayaa hayo wiilka laftirkiisa wuxuu aaminsan yahay in nafsi laga galay sidaas darteed wuxuu taagan yahay markaa kuu baanaa waa iga tagtay in markaan maxaan kugu falaa laakiin inkastoona gabarta laftirkeeda qalad badan gelin ayada laftirkeeda markaan waxay is leedahay hooyada maadaama ay qalad gashay adi soo laabo markaan wuxuu isku dayaa maxaa la Song Yan inuu dadka badbaadiyo meesha ayuu soo galayaa dabka waxa lagu shiday gabarta laftirkiisa u jeeday Sijun dadka ayay dhaqaatiirtu waxay wacaysaa dadka ala badbaadi waxaas ay dhaysaa markaan laakiinse dabkii ayaa saad u daranayo dhibaatadiina way sii weynanaysaa guriga dhan wuu wada gubanaya markaan Sijun iyo waxa meel wada istaagayaan iyo ninka lagu magacaabo Song Yan way wada hadlayaan markay wada hadlaan gabarta ay leedahay markaan wax oo jacayl waxaas in laga doodo maan gabar yar meel taagan arkaa gabarti markii la arko gabarta ay waxa la isku day in la badbaadiyo gabarta ayuu soo badbaadinaya gabarta ayuu keenaya gabarta markaan dab weyn ayaa sii olacay dabka ayaa badanayo meeshii dhan way qarxaysaa markaan Sijun way arkaysaa meeshii dhan oo qarxda ay arkaysaa markaan waxaa soo ordaya Song Yan soo ordaya Song Yan markuu soo ordo biyo iyo wixii isku shubayaa wixii iska waxaynaya oo wuxuu isku dayaa macna dabkii iyo qiicii wixii iska dhaqo ninka wuxuu ku qaanaa taliya maad ciidankii booliska dadka ma u qaylisid waxaan dadkan alla kala badbaadiyay markaan maxaa la dhahay asaga laftirkiisa ayaa la kala tuuraa waxaa la warbax meesha maxaa ka qabanaysaa ay laftirkaaga nin Debdemis tahay dantaada iyo shaqada waa gabtay sidoo kale gabartii jacayl way dhageysanaysaa meesha geeska ay tagan soo jeedin way dhageysanaysaa waxa maqli jiray qof wax jacayl beer nugula ayoo dad cad wadato ayay meesha istaagaysaa waxay arkaysaa Song Yan oo sii socda oo ka sii tagayo markaan Song Yan iyo saaxiibkiis ayaa waxay dhilayaan game iyo waxaas ay ciyaaraan ninkan laftirkiisa
gabarta qaabkay dadku u badbaadinaysa iyo wax u caawinaysa way keenaysaa. Markan waxay soo xasuusanaa markay ardayda ahaayeen ee isjeclaayeen ee iskuulka isla dhiganayeen waa 10 sano ka hor. aad ayay u qeyroonaysaa, waxyaalaha ay soo xasuusanaysaa, waxyaalaha isku qorqori jireen bay soo xasuusanaysaa, niyad jab ayay dareemaysaa. ilan jacaylku waa xanuun, waxyaalaha darbiga ku qori jireen wixii ayay soo xasuusanaysaa. markaan gurigooda soo aadaysaa, walaashiis ayaa ka furayso. walaashiis markay ka furto weji fiican dhan kulamaad way isku xanaajinaysaa. maxaad meesha ka soo doonto orod bax ay dhaysaa. waxa saas lagu dhahayo waa Sinju, waa gabartii wiilka Sonyaan jecleed. markaan sida u jeedin waxaa soo dhaawacmay Sonyaan markuu soo dhaawacmo isbitaal ayaa la keenaya. yaa daweynaya ma taqaanaane Sinju ayaa daweynaysa. sidoo kale markaan waxaa soo dhaawacmay Sinju gabar ay qaraabina soo dhaawacmay laftirka lugta soo dhaawacmaysa. isla gabartan waxaa daaweynayo gabarta Sinju ayaa daaweynaysa. Sinju laftirkeeda ayadana asxaan ayaa waxay dadka ugu sameynaysaa maxaa la maadaama wiilkan jeceshay. wiilka laftirkiisa u jeedin oo dabdamiska meesha ayuu soo booqana. waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa Sonyaan banaanku soo aada way ka soo dabarto maalinta waxay leedahay Sonyaan waa ku jecelahay adduunkana qof baan adiga ma rabi. maanta dhakhtarad ayaan magac ayaan leh ee hayga tagin ee ila joog wax ku baahanay laakiin dhag uma dhigaayo wuu ka dhaqaaqaa. sa u jeedin ayadana waa iska soo baxay gaari ayay soo qaadanay cirka iyo waxaas tarurax ayay firinaysaa. roob iyo wixii ku dhacay meel biyo badan ayay galaysaa. u jeedin xaaladii ayaa ku dhimaatay. waxay samaysay garoon roobkii ayaa ku batay, gaarigiina biyo ayuu ka galay. markan xaalka ayaa wuxuu ku noqday cariiri. waxay isku dayaysaa bal inay asaga wacato, bal inuu naxariis iyo wuxuun u sameeyo. sa u jeedin hadda gabartii jawi ayaa ku xumaaday. balse laakiin asaga laftirkiisa wuu jecel yahay, xanuun buu dareemayaa, wuu soo aadaa Sonyaangi. muraahada ayuu jebinayaa. muraahada marka uu jebiyana wuu badbaadinaa oo wuu soo qaada. maxaa meeshan ka doontay oo naftaada halisu gelisay ma waalatay ayuu dhahayaa. dhar ayuu siinaya. dharkan wuxuu dhahay xiro roobka iyo waxaas iskaga difaac. dharkii markay qabsato waa isku naxaysaa oo dharkii ma xiranaysa. ayadoo gacanta ku wadato ayay magaalka soo aadaysaa. ilaa jacaylku waa xanuun. qofkii jacayl soo arkoon baa dareemi karo, anaga ma dareemi karno. markaa nin boolis ayay u imaanaysaa. ninka booliska marka u imaato waxaa la dhahaa waxaan iyo dhibkan maxaa kuu geeyey, see waxaan ku dhacay waa la wareysanayaa. laakiin waxay isku dayaysaa xogtaan dhan inay qaris oo ayna wax sheegin. markan way soo baxaysaa, guriga ay soo galaysaa, aad ay u murugoonaysaa. xasuus mar ay markay raraan kalaab isla tagaan waxaad soo xasuusanaysaa. mar walba ayada xasuustan ay ku saad u jeedin way lugeynaysaa, way socotaa. waxay soo xasuusanaysaa markay yaraan ayadoo kalaabi waxaa isla joogan waxaas ayaa xasuusanaysaa. ninkaan maan soo ayaysaa taleefanka inaan qof ku wacda ayaa u baahanaya dhaysaa. balse laakiin wuu u diidaa oo uma dhiibayo. waxaan maqli jiray wax jecel xaasid ma waayo. ay iska soo agstaagaysaa. marka iska soo agstaagto waxaaba ayga agtiisa jooga Sonyaan. waa wiilkay jecel dabdamiska asagoo dhar ciidan wata iyo meesha jooga. xasuus ayay gelaysaa markay yaraan is jeclaayeen, markay iskuulka imaanayeen ayadoo baaskiil wata. xasuustan ayay gelaysaa. ayada laftirkeeda boorso u dhiibaysaa. boorso markuu dhigto waxay leedahay iga raali noqo Sonyaangiyo, boorsadan waxaa ku jiro ubax iyo lacag aan ku siinayo oo aan ku dhahay igaga raali noqo oo aan rabay naftada mar labaad aan ku kasbado. si adag ayuu ula hadlayaa, si naxariis lana ulama hadlayo. wuxuu dhahaa aniga Sinjuye waxaan dhan uma baahani, mana ku rabi, sababtoo maalinkan ku rabi waan ku waay. haddana waqti iyo waxaas dhan ma hayo. aniga waxaan nin dabdamisa ee waan kaa tegay jaw maca salaam. saa u jeedin wuu ka tegey. saa u jeedin gaari ayaa shil meel ka dhacay. gaariga markuu soo dhacay si wuu soo aadaa. sababtoo ah inta badan markay meel wax ka dhacaan dadka dhakhaatiirta soo aadaan iyo dadka dabdamisayaalka. mar walba ayaga marka waxa saaciida waxaa waaye asagu maadaama damdamis yahay meeshii wax ka dhaceen soo aada. ayadana maadaama dhakhtarada haysa dadka iyo dadka dhiigbaxaay ama dadka dhaawacmay waxaas u caawis meesha ay soo aadaysaa. meesha markay isku arkaan wiilku waa wiil shaqo badan, sidoo kale gabartan waa gabar shaqo badan. inta badan waqti isku meeleen. qof walba wuxuu isku dayay inuu dadka iyo waxa meelahaas joogo badbaadi isku dayay. taas laftirkeeda way kala mashquulinaysaa. haddana ayadoo saas tahay fursad ayay u tahay oo meesha mar kale ay isku arkaan. wiilka meesha ku dhaawacmay waa gabarta Sinju wiil ay wax isku yihiin. aad iyo aad ayay uga murugoonaysaa. laakiin murugtan mar walba ayada waxa uga daraanaya jacaylka iyo waxa haayo. markaana isku imaanaan ninka ka sarreeya Sonyaan ayaa waxaa lagu dhahayaa niyoon sidii hore uma shaqaysid ee markaan meel imaad waana si fiican u shaqaysid, shaqadan aad si fiican u qabsatid. haddee shaqadan si fiican u qabsanin niyoon shaqadan iskaga tag, ama haddii kaleeto xilkan ha lagaa qaado. hadda wiilkii wax isku haayeen ayay tulaysaa Sinju. wiilka ayay daweynaysaa. wiilkoo la daweynaya ayuu arkayaa. markaan waxoogaa dareen yar ayaa galaayo, isagoo feera qaawano jirkiisu aad u qurxan yahay oo dhisan yahay ayay imaanaa. laakiin markan waxaa soo galaysa gabartan lagu ammaan oo ah askari meesha soo galaysa. maxaa samaynaysiin?
qof ayaa meesha ku dhaawacan qof meesha ku dhaawacan maadaweysiin labadiin ma iska sheekaysanaysiin qof ayaaba jir aad ay ugu qaylinaysaa laakiin meesha dad isjecel ayaa joogaan dadkaas isjecel ayaa isku mashquulsan dadkaas isjecel ayaa waqti isla qaadanaya ayada laakiin midaas ma dareensana adiga hadda muuqaalkan daawanaya bal ka waran bal haddii qisadan kugu dhici lahayd oo adiga oo intaa doonatid gabar hantiila ah ee hooyada ku leeyahay gabarteeda uma qalantid gabarteeda hantiila waay adiga nin iska meel naxaaq ama faqiira tahay marka gabarteeda uma qalantid markaan gabarta laftirkeeda taarad ayay noqotay oo way daashay sida u jeedin gabarta booliska ah ayaa hadda meesha taagan way la hadlaysaa waxayna leedahay waa inaad dadkan sida ugu fiican loogu adeego ama sida ugu fiican loogu shaqeeyo laakiin Sinju haadii mursanta soo jeedin indheheeda murug aad u badan ayaa ka muuqata murug aad u badan ayna dareemaysaa waxay hadda markaan ku riyoonaysaa wiilkii debdemiska oo gaarigii soo qaatay oo soo socda waxayna isku dayaysaa inay kula kulanto sida ugu fudud sa u jeeda hadda way soo baxday wayna la kulantay way kor taagan tahay cunug yar ayaa meel ka soo laalaadsamayo cunugaas ayaa badbaadinaya soo baxay ayaga inta badan meel badbaadaya isku arkaan sa u jeeda Sunyaan ayaa cunuga soo badbaadinaya markaa cunugu meel soo badbaadi ayada way sii jeclaanaysaa mar walba ay leedahay ninkan nin karti badan waa nin fiican waa waxay leedahay waa karti badan tahay waa fiican tahay laakiin shaahan cab oo isku kululay shaahan cab ayaa dhahay shaahan cab oo isku kululay saad energy ugeesh wuu qabsanayaa shaahan markuu qabsado wuu ka tagaa macaba oo iska soo baxa daaqada ka fiirinaysaa hayga teegin ii soo laabay dheesaw wuu soo laabana marka rumaati waxaas ila sameeyay dheesaw wuu ka diidaa fariin ayuu soo diraa markuu xaafada tago fariinta marka ay fiirsan maba ahan buu waa nin kaleeto ayada markaas aad iyo aad ay u qosli waxay isdhahe macnaha maadaama asi fariin ka sugaysay fariinta ayada ma ahan markaan waa is arkaan marka is arkaan meesha kala tagi lahayn jacaylkii dhanna oo 10 sano ee haddana mar kale is arkeen inay isku soo laabtaan ay rabeen meeshaan ayuu ku baabaa uuna ku burburaa sida u jeedin hadda midna inta ayuu ku baxaa midna inta ayuu ka baxaa saas ay ku kala tageen jow ma salaamo waa mahadsantiin waa isbursanaan saas ay ku kala tageen aad waa mahadsantiin